waxaan daba joognaa oo raad hayna shirarka kuumada ee bashan kuumada ee ka dhacay Nairobi bishii 7aad bishii 8aadna ka dhacay Wajeer maanta oo bishii 12aadna aan joogno Garis magaalada Garis waxaan u leenahay waxaan u doonaynaa midnimada iyo macaanka ummada Soomaaliyeed kulankanagu wax ceeb u yahay ama dhaliil uu ku yahay cidna ma jirto عيبنا ما هذا كبحنا ما من ماذا نذا من ماذا كوم ماذا وحيتها من ماذا ومدى الصوماليات ومدى الصوماليات إنه دوننا إنه هرساد يقول بلحد إنه قنوي هو مرك وضعه وها مرك جنانت كنا أو مرتيات كنا ويا هاي إن ما أنت بعشني هرساد وتهاي من دكوات من ماذا يمعانك ومدى الصوماليات ربنا إنه نقول دياتو بلشوين تصومالي أنت إذا قريب هذا كان نقول دياتو سي أنا إنه قنو ومدى الصوماليات هاي ستو دنا هو هذا خاص كأو صوماليات ka shaqeeyso anagoo ku hirsanayno midda beeralayda xoolo dhaqatada Kenya oo doonayno bishan 12aad aakhirkeeda ama bisha 12aad awalkeeda inuu shirweyna uu ka dhaca Wajeer taas oo isu keenayso beelweynta ama inta ma taqaanay isku abtirsatay ama dalada xoolo dhaqatada Kenya isu keenayso taasina danahanaga uga hadlayna insha Allah waxaanu ku xujineynaa anagu hambalyo u direyno madaxweyne ku xigeenka professor Kithure Kindiki oo u hambalyeynayno jagadan cusub oo loo doortay una rajaynayno insha Allah inuu shaqadaasi uu ka soo baxo madaxweynahan uu ka caawiyo waxa saddexaad qodobka saddexaad ah waxa jira arinta ku saabsan political stability macnaha in uu san jirin dhaqdhaqaaq ama xasilooni darri ka iimaaneysa arrimaha siyaasadda marka sida darteed madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa deysan qaab siyaasad u degnayn wadankana ma degnaanayo waxaan ku boorinaynaa labadoodaba laba wada shaqeeya inay noqdaan inta u dhiman oo saddex sano ah iyo wixii ka dambeeyaba mid afarad waxa codsi naga ah mar walba waxa jira deema ay dawladda qaadato dabcan oo lagu horumariyo arrimaha horumarka ee wadanka waxa naga codsi gooni ah naga ah jidkan ka baxay Isiolo ilaa Mandera sida uu dhaqsaha badan meelo badan uu ka socdaa Isiolo uu ka bilaawday danka Wajeer ilaa Tarbaj uu ka socdaa Mandera uu ka soo socdaa laakiin qaybaha ugu muhiimsan oo mandogaasho iyo habsweyne waa wali marka taa iyada in sida uu dhaqsaha badan loo fududeeyo waxa kale oo jirta arinta korontada waxay ku egtahay halkan ee Garissa ilaa Mandera in la geeyo waxa naga codsi ah sidoo kale arrimaha customs-ka xuduudaha in loo furo waxba ka bilaawday mar dhaxaas laakiin hakad bay gashay in arinta la dajiyo waa naga codsi waxaan u gudbeynaa walaalaheen reer Soomaaliya ee xuduudka dheer aan la leenahay muddo dheer bay Soomaaliya ay ka soo kabsanaysay dawladda xumi dhowr iyo soddon bay maraysaa waxaan naga codsi aan ku boorinaynaa maamul goboleedyada iyo maamulka dhexe ee federaalka Soomaaliya in wada shaqeyn dhow ay ka dhaxayso kuwa isku duubnaado ay noqdaan ay ogaadaan Muqdisho iyo magaalada madaxda Soomaaliya inay tahay hoyga Soomaaliyeed maalinta iyagu si rasmi ah u gamaan oo dawlad rasmi ah ay helaan ba anagana sida oo kale Soomaali meel joogtaba adduunka dacaladiisa ay si fiican u gamayaan waxaan ku soo gunaanadayaa in Alla ka baryayna inuu roob caafimaad leh oo baxadiisa aanan yarayn oo dadkana ay ku qababaan inuu Ilaahayna siiyo.